Somali Sudanese Hospital oo loo aqoonsaday isbitaalka ugu fiican Soomaaliya waxaad ka helaysaa baaritaan daweyn qalin dhameystiran iyo dhaqaatiirti dibadda loo aadi jiray u doona daweyntaada oo sax ah caafimaadkooda ku jiray caanaha Confilag hadda caruurta si oo xafaayada Confi Baby waa kifaaxooda kala wixii si ay mar walba kuugu soo dhacdo xubinta kalamaan fadlan subscribe saar YouTube kana kalamaan warwadayaashinaan kulmaye geedka weyn ku shiree kalamaan la baxo dadku way ka yaabay maxaa keenay la yaabka kalmad baan u niraay makiis baan galayade waxa keenay la yaabka koonkan aynu dhex joogno kadinka ugu dambeeya wax kasto ka dhacaaya way idinka kalwinaaya oo ka sheekay xaqiiqde warka yaad ka heshaan ma ruuxaan ba idin keenta ma urku baan la idin tihiin ma birta dheer ee kulmaya kaamira meeran dhawayn wax ka soo qabanaysa inta aad ku xidhaan yaad ka daawanaysaan warka yaad ka heshaan kala maana is cadeeya anuu waa idinka yaabay warkobtan doonta u qaadee kooxdu kaamira weeye kolba xaaladda taagan sawir kooban ka qaada hadaa karaama idin saaran oo koonka wixii ka dhacaya habeenkii baad ku riyootana kulli awliyaad u tihiin waranayo wax ragnay warka dheeriyo waa kooxdii kala maan oo ku kifaaxda halkaan oo ka dhageysa jirteen maxaa keenay la yaabka warnimiyo koonka oo kala maan ee inaan kala maan naga ma inay ka sabay niman ha ku simay korniin ku koona kurburoog la baheen ma dikadeed na giliyeen sidii aadi barwaaqiyo meel doog la joogo wanan kuna ku badan yiin oo gabaad dhisaaday soo xaray safiidko laga maalay caanaha arigaan kiilihi sida uu jeceliyaan anda ku rabaaye haydiidi gabadh yahay ana malab la qooshiyo baasta ka dharjinayo sharabaadu badaaniyo faanta kuugu daraye haydiidi gabadh yahay allaallah waxaasaa jacayla aryaa kaa dheeriyo kula yaabi maayo waxaan xusuustaa hadda ka hor heestaad uga qayb gashay hergelinta heesaha waxaana ereyadeedi kamid ahay aga caashaqeygo awowgii lalnaariyo walle eega dabadiis oodahaynu kala rogan war abdulow kaa dheeri ma in liyaaba sadiiba tu kor wali aray jirtay hadduu jaceylku qodah yahay aniga ku roogsadhay ka dambena biraanto kii daba jibiyaas waliba lahaayeena kololora roogsane kiyan war annaka dheeri yarantii si aan soo xasuustay surweeli iyo saacad yaa u gado u soo riyeeyo rooti saafiyahe ya markay subaro soo dhawaaw itiraha ku salaama feer sambuuqada ee helele helele say tiraahday iyo ku tabti adeena war kala maaray ciyaamadii noo daado biyaha noo dhoobtay onkii haradkeedii aan la qarqareednaa qoraxdii qabow kugu gashaa kaaga qaab darane farxad iyo hanaaq iyo waxaan cid la soo weynay qosolkeena waxa loo qabaa duul colaad qaba wagaaga kaba sii daran ariga waa waalantii in hees warkii waa dhamaado sababtoo ah lahan iyo kaban baberiga qabri la geeyay war abdullow axmed nuur jaango maalinta uu geeriyooday miya maanta ku beegan war maxuuladigin bar dhow dhimanaya sanad ka soo wareegay war daawud cali masaxaf jigjiga lagu aasay soomaan dhawaan war aweys goobaha lagnaahriisa marhorihay araada wala ku waayti war axmed gacayti iyo axmed rabshaba soomaan dhawaan war ilmamaaga geeridoodi saddan sano ka badanaa ka soo wareegay aryaadaha ahal qubuurka lagu soo wada toosina beriga waxaa geeridu cusub tahay allow naxariistee la xameystay weynaa ya jiim sheekh muumin war jiim sheekh muumin allow naxariistee la xamadiisu waa badoo lama koobi kare anigu waxaan ka xasuustaayo aanan iloobaynin wajiyaal is-xasuusta is-xasuusta inda aan kala waarin war jiim sheekh muumin allah u naxariistee waxaan ku xasuustaa riwaayaddii adduunka oy ka mid ahayd dawooy dawa caafimaadee darmaan quruux lagu mariimaay dareenka naftayda kuxiyo aryaadaha jiim laxmadiisa lama koobi kare allah u naxariisto beriga in loo duceeyo mudan yahe dumarku ka tegay iyo daymada aruurta dalka iyo dadkaba samir allahayow ka deeqsi allahayow ka deeqsi warintii dhimatay allah u naxariiste geedda soomaali layidhaa maanta haddaan ilaahay caymin xaalkeedu ma fiicna waxaana isugu darmay colaad dhaqan u noqotay iyo abaar tala xumana waa u dheerta gobollada jubbooyinka iyo gadana xoolihii waa dhammaadeen dadkiina haddaa dhimasha ku bilaabataa layidhi waxayna u baaba'ayaan baahi iyo haraad madaxda dalkoo maalinta qiyaamo ilaahay wax ka weydiinayaana
iskuul kale isaga jiraan oo maba oga waraalay dadka badbaadiya waxaan anigu dhihi lahay ninki baarka tooray daray boqontani gooy ibadbaadi ma yeesiro ugu biray haa barriyo balaayada xijaab waa ku barina war Soomaalida allah badbaadiye waxaan anigu dhihi lahaa dadka saawada dhibtiya soliga jiilalka salanseerka way wada dhashay saacadeeg badane hayashay sareedada adduunsiday ku gaaraani waa sinaan midnimo iyo halaan suubanaan abide hadaan nudubta kala saaridii isaga tudaawobin oo sabankay taariikhdu mar lagala saan qaadin inay saxabka qeyrkoodu dhigaan guuro oo sheeg dadka baan ku leh war kala maanay silaca dadkeena heesta iyo siyaasadaan lagu mashquulay allah uu kala saara midda kale malaayiin lacag ah musuq iyo laaluush lagu bixinaya dadkeena oon bay u baabayaan xoolana warkood badaayo sooma dhawaan marka sidaan dhowran maaye hadii aan safar dheer oo saxariir la marayo saxarahaas isku jiido ee sanad yaala maqnaado ee timaha iga soolmay dhaxda soo sirqsiistay anoo suud la imaado saw siyaasi saxiix oo sal iyo baar la yaqaan oo saldanooyin la siiyo oo sidoo doono ka yeesho marna aan la saluugin oo samaalow la yiraahdo sidaas uu noqon maayo ama saw nin sargaal hoos ficiidan yaqaan oo marna seefta xareysan oo surka uu wax ka gooya oo kala soocid lahayn oo ceebta aan ka sariigan oo ninka siiya sanuud saaxiib uu ku yiraahda oo saaxileen u shaqeeya iyo sixran saw noqon maayo silac uu isahriirtuun buulina geli seegsegarata sheegahaytu warrinkan hadaan socdaal galo oo saxaraha iyo badda maro yurub tago muddo maqlaado soo noqdo madax soo noqon maayele inta soo noqoto dhexda soo xirato ayagoo bidaarada kuraasta fadhiista waa ka fiirinaye inta saxaraha iyo badda ku dhimataa muu xisaabta ku darsanaya war axmedow maxaad ula yaabaysaa miyaadan maqal kuwa tahriibaya badda badhkooda iyagoo socda qaadaya heeskii ahaa haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo waana lama huraane hagarlii wax ugu qabo waana lama huraane hagarlii wax ugu qabo waana sii socdaana dehe war qurba intii hore uga timidaana wareerisaye diyaas bara diyaarada ku yimid doomaniga laashash dalka laguma aamini karo waa dayacayaan oo waa kuwaas dariiqada ku xiran dub ka xira dumarka fooshaahe xanigu tahriibina iska joog shamsoy waa runtahay ahmed daariba wali ka dheega jiray ninkii laba dal yeesha midkood waa dayacaya dayartaana tahriibto dal shisheeye u dhoofo inta dooma u raacay iyagoo dandaraysan leebiyaan ku dallaalo door bidaya qaxood iyaga isdulmiyo dhib lugtooda ku doontay ee duruufta la sheegiyo dadka gaajada haysa in masaarta la daabtoon mar ciidda ku duugno qobka moos laga deertiyo digir nooga baxdaada ay ku dawoobi lahayde dalka beerto deegaanka halaago tabcaado aga waraa ugu lagubkan ugu yaraan dhagax buur buu ka yid baan u maraynaya war bislow maxaad u lahayd xar dheer aan ku dhashay ka dheeriyaa ku sheegay wareetal wasaar roobla wuxuu yiri dalka xaalad degdeg oo abaara u galay golaha wasiiraduna waxay dhahayn gunnada qaadana qaar jareena hadda ummada war wax uma tare wax qabadaa la iska rabaa war hadhaya doorashadii dadbanayd ay muddo soo dilantay had deer bay sidir dacday oday dhaqameed maanta halay oo cala jeesa la yiraahdana wuxuu yiri kursiga taliyaha basigudu u sharaxay ergada la xareeyay ma ahan beeshii ku siga lahayd waana askar iyo dad aan la aqoon ciday doorsaana nama matasho waraana faragelin qaran baan maqli jirnay faragelin qabiil miyaa timid warodayaal uu ka mid yahay cabdullaahi geedi shadoor oo galmidu ka hadlayaan maqlaye xali jeesto iyo cabdullaahi geedi shadoor isku beel maahan miyaa war faragelin shisheeyi dheegi jiray faragelin sokeeyaha galay warwar ma haysiine beel la faragelinaya haddaad aragtiin ayagaa dhexdooda isfarageliyey war waxaa la yidhi ciddii tashaweyda baa loo tashadaa war doorashadaana malxiis ku bilaabata waan ku dhamaan doontaa galmudugu waxaa ka soo baxay labada xubno oo kala maan shala sii sheegtay dhaya geele iyo mahad cawad nin dooran doorta waxay u dhahdeen dadka saxay u dambaadiseen miyaan hore loo dhihi war doorashada qacdii hore waxaan lahaa wixii dhacay waa la arkay digtii kale waxaan lahaa warabowtaagaa soo baxay qamtii kale waxaan lahaa laaluush baa soconaya rigtii kale waxaan lahaa malxiisaa u taqaanin higtii kale waxaan lahaa gafuurkaa la duubtay hacdi kale waxaan lahaa waraaba loo ogaa warnimaya waan ugu hadla yaabanahay musharixiintiiyo dhan waxay ka cabanayaan doorashada siday u socoto haddana nin kastoo soo baxa way u hambalyaynayaan marka waa la yaabaye gacan gadaal ka cabsay horey wax kama goydo miya war waxaan la yaabay musharixiintii dhan doorashada waa ka cabanayaan haddana maamul goboleedyada falalkaa samaynaya inay eedeeyaan ma ogola marka laftan la tuuri doonin faanta lagama dhameeyo miya war musharixiinta laba dhibaata isku haysata xildhibaanki musuqa kusoo baxa cod bay ka rabaan madaxda musuqa samaynayana waa kuwii xildhibaanka
keenay labadabana midna wax kama sheegi karaan sida wax ku socdaan da inay wax ku heleen baa wacad marka hashu maankayga gaday ma masar bay liqday warqeyladu waa badatay ma qarankii qabiilka la isku suntaa qayaanooyinka keenay nimay hawar ma heesiin madaxweyne dani waa u talii cusub magacaabay ciidankiina bas uga dabulanay BSF warbuti la warka ma heesida ciidankan BSF intuu soo jiray qoyska reer diyaana maamulay iyagaana aasaasay warbuntii la ciidan ya madaxweyne ka qoys wax maamulana kama jiro warneyo war ma heesiin degan boo la yiraado dhusmar reeb u dhaw oo fariisul wahay ciidanka sheekh shaakir odayaashii deganaa ya shir qabtay waxayna leenayado abaarun haysa culna soo kordhay goobii wax barashada iyo ceelashii biya laga cabi jiray dhufeysay ay ka dhigteen hadda galmudug iyo dawladda federaalka iyo wixii islaam ah noo soo gurmadeena dhahan war war ma heesiin magaalada ugaarsi ba ka jiraa leeyri dinac kasta aan dinac kala tuumaya ba leeyri qaarna waa la isku tuumaya ha leeyri hadda xal u dambeysay Kornel Maxamed Daahira qarax ka badbaadaa leeyri war Axmed Dheer oo qaraxa waxa ku dhintay injineer Cabdi Qani oo dalal ay qadar ka mid tahay wadooyin ka soo dhisay kana mid ah dadkii shacabka haya wadada maray markii qaraxu dhacay war Maxamed Daahir miya saraakiish badbaado qaran ka mid ah xal ugu haysta war badbaado qaran iyo booli qaran ka doontaan ka mid noqde baladka waa la istafayaa buushashkiina ku dhunta war bisla walaana badbaadiyana ku bilaa baruur faan ku dhumaan ma qabne war agaasimii TV-ga qaranka Sharmaake Maxamed Warsame oo qarxi Afrika ku dhinta ku dhaawacmay maanta Turkiga caafimaad loogu qaaday hadda Ilaahay caafimaad haasiyasay oo dale war madaxweyni hore Soomaaliya Sheikh Sharif Sheikh Ahmed wuxuu yiri anigu afkayga iyo afka taageerayaasheeda ku hadlaaya war midowga musharaxiinta madaxda u ahaa ka baxay war afka taageerayaasheeda ku hadlaa ku yiri soo midowga musharaxiinta maahan war himila qaran waayay taageerayaashiis war hadda midowga musharaxiintu ma waraabay u taag bay noqdeen musharaxnimadii aan ka tanaasulay midow yiri war madaxweyni Sheikh Sharif barmanoohiga war waa waarantiina madaxweyni Sharif wuxuu dhaliilay qaabka ay doorashada golaha shacabku ku bilaabatay wuxuuna yiri hadaan sidaan wax laga bedelin waxa ka dhalan doonta in natiijada doorashada lagu murmo waxayna dalka u horseedi doontaa qalalaasa iyo dhibaato cusub war waxaan idin su'aalay dadka qaar ka hadlaya waxbay tabanayaane qaar ka aamusan maxaaquuqdii kuwaas bay haystaan waxaan u malaynayaa inay tahay shibi waa raali warwar ma haysiin madaxweynaha jamhuuriyadda maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo halkii uu rabay bay ku socotaa doorashadu dadka qaylinayaana waa qaran dulis loona fadhin maayo fawagi wadaniinta kow yaa kaloo weeliya war adigu hadaan wadani yahayn asagoo wadani dalkiisa difaacay waa qaran dulis yow ariga waadiga yiri cidna loo fadhin maayo doorashada wixii ka dhashay mas'uuliyadda ma abi axmed qaadaya war abi axmed uu si walka darasashada aadi warigiis ba qaran dulis ku abi axmed ku meereystaan dadkiina dhinac ka raaca war halaan loo soconaya miya tirahe geedigu waa hayaan cidii hartana waa kan maahayo war waa ducaynayaa allah doorasho qeyrliga daruur rooban la siyaada daaynahay war doorashada waa ujeedahay xaq u dhiman war hadana ma ducadiyad mucaaradaysan horta inaan wada ducaysano inaan wax isku ognaa ka horeyse allah guula guulatay irmaan nagu galalabi hadna u ducayay imiga dadan heshiis ogoleen war roobka la isku ma khilaafsana wariya roobka waa la baahan yahay dad isku diba doorashada waxaan doorashama asan doorashama waa mil milow doorasho waa mil milow ma haaniga way isaga weeyaan war kenta wala kenta kenta allah doorna si allah doorna si wa wala hayna sanaga